halkani waa laanta af-soomaaliga ee b b c afrikada barina saacaddu iminka waxay tilmaamaysaa labadii duhurnimo oo gowa kulanti wanaagsan khiyaarta hawada naga dhagaysanaysa waa duhurnimo arbaco ah 20-ka bisha diseembar qodobada barnaamijka maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah magaalada muqdisho oo maanta mar kale maxkamad la horkeenayo siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur booliska kenyana caruur dugsi qur-aan dhiganaysa ayaa waxaa la sheegay inay ku xireen magaalada mombasa waa maxay dembiga caruurtaas lagu haysto wax lagu haasto oo dembi oo loo sheegay balay xalay markii fii dambe ahayd yaa waxaa la yidhi keena dhalashadiina caruurta waalidkii caruurta dhalashadooda keeneen waa la siiyey caruurtooda taa keena kotiini bay aaday barnaamijka waxaa kale oo aad ku maqli doontaan baarlamaanka uganda oo maalintii saddexaad ka doodaya sharci madaxweyne museveni u ogolaanaya inuu mar lixaad xafiiska u tartamo myanmar oo sarkaalad qaramada midoobay ka tirsan u diida inay booqato dalkaas iyo wararkii ciyaaraha duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal qodobadaas iyo qaar kale ayaadnu saaca soo socda ku maqli doontaan barnaamijka oo isku soo dubaraday cabdifatax ibraahim cagayar waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka cabdinaasir saxansaxo ayaa noo warramaya mahadsaned lamaane aqalka kongareska maraykanka ayaa ansixiyey qorshe isbeddel weyn ah oo lagu sameynayo nidaamka canshuuraha dalkaasi xeerkani ayaa waxa uu ka dhigan yahay guushii ugu weyneed ee xagga sharciyadda oo uu gaaro madaxweyne donald trump tan iyo intii xafiiska uu yimid bilowgii sanadkan xildhibaanada xisbiga jamhuuriga ayaa sheegay in xeerkani uu canshuurta ka khafiifinayo dad badan oo ameerikaana islamarkaasina baritaarayo kobaca dhaqaalaha hase yeeshee xisbiga dimuqraadiga ayaa sheegay in xeerkani uu yahay mid dalka loogu loogayo shirkadaha waaweyn iyo dadka hodanka ah ee maraykanka maxkamadda cadaaladda yurub ayaa xukuntay in shirkadda tagaasista ee uba loo aqoonsaday inay tahay shirkad gaadiid iyada oo dhanka kale maxkamaddu diiday doodii ay maxkamaddu horkeentay shirkadda uba oo ahayd in loo tixgeliyo in ay tahay shirkad tiknolojiyadda casriga ah ku shaqeysa taas oo aysan quseynin sharciyadda gaadiidka uba ayaa ku dooday in aaladeeda gaadiidka tagsiyada lagu dalbado uu isku xiro darawallada aan xirfadyahanada ahayn iyo rakaabka caadiga ah ereygii qaramada midoobay ee loo xilsaaray dabagalka gabadfallada ka dhanka xuquuqda aadanaha ee dalka myanmar gabadha lagu magacaabo yang hee lee ayaa sheegtay in dowladda dalkaasi ay ku wargelisay in aanan loo ogolaan doonin in ay dalkaasi dib u gasho islamarkaasina aanan wax wada shaqeyn ah lala yeelan doonin inta ka dhiman muddo xileedkeeda mrs lee ayaa la qorsheynayay in ay mar kale dalkaasi booqato bisha janaayo si ay u soo qiimeyso xaaladda xuquuqda aadanaha ee myanmar gaar ahaan xaaladda muslimiinta ee rohinja ee gobolka rakhiin kormeerayaal ku sugan bariga dalka ukrain ayaa sheegay in xaaladda amni ee halkaasi ay aada ugu sii xumaanayso kormeerayaasha oo rondeeya goobaha furunta dagaalka ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxaha fallaagada ee ruushku u taageero ayaa sheegay in rabshadaha halkaasi ka jira ay gaareen heerkii ugu xumaa tan iyo bishii febraayo ugu dambeyntiina baarlamaanka dalka uganda ayaa maalintii saddexaad ka doodaya xeer u ogolaanaya madaxweyne yoweri museveni in uu xilka madaxweynenimo isu soo sharaxo markii lixaad oo xiriir ah habsami u socodka kalfadhiga baarlamaanka ayaa dhowr jeer qalqal galay iyada oo marar ka mid ah uu gacanqaad iyo hardan dhexmaray xildhibaano iyo ciidamada dharka warkiina waa naga intaa saxansaxo aad ayuu u mahadsan yahay u diyaar garooba markana qaybaha kale ee barnaamijka aan ku bilowno magaalada muqdisho cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ah wasiirkii hore ee qorsheynta ee soomaaliya marna u tartamay madaxweynenimada ayaa maanta waxaa mar kale la filayaa in la horkeeno maxkamad magaalada muqdisho ku taalla iyadoo loo haysto khaa'inul wadannimo habeennimadii axadda ayaa ciidamo hubaysan oo ka tirsan nabad sugiddu waxa ay kala baxeen gurigiisa halkaasoo qaar ka mid a askartii ilaalinaysayna lagu dilay waxaana uu xariggiisu yimid maalmo kadib markii xukuumaddu ay ku eedaysay qaar ka mid a xildhibaanada inay qorsheynayeen inay ridaan xukuumadda madaxweyne farmaajo ibraahim maxamed aadan wariyaha b b c ee magaalada muqdisho oo khadka iminka toos ugu jira ayaa noo haya wararkii ugu dambeeyey ee maxkamadda maanta la horkeenayo cabdiraxmaan cabdishakuur ibraahim faarax saacado kadib ayaa la filayaa in cabdiraxmaan cabdishakuur warsame uu kasoo hor muuqdo maxkamadda gobolka banaadir shalay ayaa lagu ballamay in 24 saac la siiyo xeer ilaalinta oo dacwad kusoo oogtay
سياسي عبد الرحمن عبد الشكور أفر لباتنك ساعنا وحنا جحجة دور ساعات قرنكي سواء الله اللي أبو كات التحليل وحشجة إني سجيان إن محكمة اللوجية رصيد سوكل حل دبانو كترسم برلمان كفدرال كودو سياسي عبد الرحمن عبد الشكور ينا وحشجة إني سجيان جلين كدم بين محكمة التجان سي حري لالنتو أكنتو عدي مها إشتين وهايسو عبد الرحمن عبد الشكور oo lagu eedeeyay arrimo ay ka mid yihiin qaran dumisnimo iyo khiyaamo qaran inkastoo qareenada u dooday Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay beeniyeen isla markaana ay sheegeen in loo baahan yahay cadeymo dheeraada garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir wuxuu shalay ka dalbaday xir ilaalinta inay keenaan cadeymo ku filan oo dacwad lagu soo oogi karo Cabdiraxmaan Cabdishakuur shan maalmoodna aysan ahayn ay ku keenaan 24 saacadood marka farax waxaan sugnaagu waa gelinka dambe iyo maxkamadda gobolka inkastoo warbaahinta iyo wariyaha من الله أقولين شلون حك لقيب قال فرق محكمة حلال أنت ودعوة سوء ويسي قرن أدودي عبد الرحمن عبد الشكور يسيد سوء كلا سياسيين يحل بأن كله عبد الرحمن عبد الشكور ورباهنت الله ما أقولين لكن وحاسق نابوا عديمها أي حلال أنت كانت قلبت يسيد قرصوك قبل كوقن هذا سي أدي أي صحيحين يهدي كلا سي أما لوسي داي عبد الرحمن عبد الشكور أما دعوة له سوء وهجاج إبراهيم هذا يوم أتسني هاي وحي ورر كسر كرد أرنتاتنا برنامج جدا الدنباء أما إذا عده الدنباء ياتكم أغلب دونتان دت كرأي جود فيسبوك كجسود يبتقد بكاسنا وح كم ده إسماعيل آذن أوله دولة دو أي كوس حسن تهي إنا يحرطة ويا قف شر إجا كون مجرو مرك دت كبوق أي وح ويرعاه إسكندجان ويا هو لغد اللي يرد أي كهاد ليسي لكن لقي استكلا أي وح ولا أي هاي وحنا هاي مجا أي وعبد الله يوسف وحن جوجا مجا لذا مقدش أي يرو وح لقح ما ذو إن قرنجان أفكلا إسقبته سياسيين تقولنا كم خصبنا يجري الدولة دي إنه راعان الدولة دو وحى إسكولها رتب وهجاج دقيستي على دبسي دي وركة أتكم أغلى سين سركالات قرمادة مدو بيوقع بلسان الرماح حقوق ده أدناها أميان مرأو اللي جراه دو يانجي لي أي وحى إشياء يسائل حكومة ده دل كاسا يكور جلسي إن لا أقولان دونين إن ودن كاسا يتكتب أرنتن أي وحى أي إيمان أي ساحل ميلتري أميان مرأو شيء إنه هلاي تبن ميد أو لجو آسي تولكوا تلا جبل كرخين هل كاس أو ميلتري ودن كاس وكودي هولجل وكو بعسنا يوم مسلمين تلقى ترى بدنيا هي الروهينجا ورارك أمور تاس وحنوسو كوبيا عبد حافظ عول إسماعيل مثلي وحاي شكتين الدولة دو حقيش سينان إلا شقين دونين انت اي حفيز كما مولاي سو وحاي قرشين سينا بوغة تدالك بشا چنايا سي اي وصو قيمة سو حالة تدالك قودية وليبا قففك لشيغين لو قيستي مسلمين تروهين شايا قبل كاروخين دالك مركي وقودن بيسي اي بوغة وحاي هيد بشي چولاي دولة دو حاي شكتين قيمين تي اي حلقا سي سماي سينا اي هيد ايح اي عدالة درو dina akare ciidamada maratariga waxa ay sheegeen inay xabaal ka heleen meedo 10 ah oo lagu aasay tuulo ku taala gobolka Raqiin oo halkii uu ka bilowday dagaalka ay dadka badan ee muslimiinta ay ku dhinteen kuna qaxeen faafaynta warka ku saabsan xabaasha meedka laga helay ayaa imanaysa maalinka dimarkii madaxa ciidamada General Ming Aung Hlaing uu sheegay in la sameeyay baaritaan lagu xaqiijinayo meedadka iyo sida ay u dhinteen ururka qaramada midoobay ayaa maratariga Myanmar ku eedeeyay inay falal gabood u geysteen muslimiinta Rohingya ciidamada ayaa beeniyay eedayntaasi BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba waagaa degsteel borlona waxaad maqli doontaan sharci ku saabsan arrimaha canshuuraha oo kongreska mareykanka uu ansixiyay hay'adda madaxa hay'adda qaxootiga qaramada midoobay Filippo Grandi iyo wasiirka Kanada u qaabilsan socdaalka qaxootiga iyo muwaadinimada Ahmed Hussein ayaa maanta warbaahinta waxay kula hadleen magaalada Nairobi Mr Filippo Grandi ayaa warbaahinta waxa uga waramay wixii uu la soo kulmay intii uu ku guda jiray socdaalka uu gobolka ku marayay waxana uu soo bandhigay baahiyaha jira iyo sida xal markaasi loogu heli karo hadaba wariyaha BBC Bashkas Juk soo dhacay ayaa joogay halkii ay madaxdaasi ka hadlayeen goor dhaweyd ayaan weydiiyay waxyaabihii ay soo qaadeen in walaashintay faarax daqiiqada ka hor inta aan markaa kula hadlin ayaa markaa shirkii uu qabtay Filippo Grandi oo ka imaaday xariix ku yelan dhadaa bishalito waxaala markaa aad maanta munaanta koowaad uu sii waxaan in dhibaatooyinka badan oo markaa marko aan la xalin karin oo ka jiraan xariix ku yelan dhadaa ay isku day doonaan inay wax ka qabtaan gaasatan dadka maartay in deegaankaas oo dhibaatooyin badan sheeganayeen oo la rabaa marka dadka shaqaalaha shaqada laga saaray qarqada in la joojiyo waxa la isku leeyahay balan qaaday laakiin wuxuu dhahay ugu dambeeyay maartay in badan oo maartay dhibaatooyinka marko lama wax xalin kara muddo qaadanaysa qoxootida marka ka salaabanayeen wadanka Soomaaliya wuxuu sheegay waxa nuxsoonaa ilaa 20,000 ay gaareen lama diiwaan gelin laakiin dawladda Kenya kala hadlayna sidii marka loogu diiwaan gelinayay marka qoxootidan cusub
oo ka soo arreen dagaalada ka socdaan waddanka Soomaaliya. Waxa ay garantaa wasiirka socdaalka ee waddanka Canada asagana meesha uu ka hadlay muxuu sheegay? Ahmed Hussein asagana meesha uu ka hadlay wuxuu yiri marka dawladdiisa inay marka caawineysa hay'adaha samafalka oo madaxdu tahay midka hay'adda UNHCR si marka dhibaatooyinka badan oo ka jiraan xeryaha ku yeelan dhaab uu asaga indhihiisa ku soo arkay maanta shalay si ay wax loogu qabto. Marka isla waqtigaas wuxuu sheegay inay jiraan arday qaarkood ee marka ay ka qaadi doonaan dhaab oo ina geli doonaan waddanka Canada si marka ay u horumariyaan maartii waxbarashadoodii howlo kale. Marka wuxuu sheegay marka in maartii sida runtay waxa la ku arkay dhaab shalay inay yihiin marka waxa la aad marka asagu u dhiirigelinayo marka uu dib ugu laabto waddanka Canadana oo marka dawladdiisa kala tashan doono sidii kor loogu qaadi lahayd wixii ay dawladda Canada u qabanaysa qaxootadan ku nool xeryaha ku yeelan dhaab. Isla waqtigaas waxa uu moodan si marka dhibaatooyinkaas in wax laga qaban karo haddii waddanka Soomaaliya dhibaatada ka jirta la xaliyo, laakiin xal ma aha marka dhibaatada qaxootada maalin kasta marka masaacada la siiyo oo cunto la siiyo oo meel ay socdaan la siiyo. Laakiin wuxuu dhahay marka muhiimadda waa in marka waddanka Soomaaliya la hagaajiyo si ay waddankooda ugu laabtaan, taasaan noqon karta marka in maaragtay jawaab fiican laga gaaro dhibaatada marka qaxootada ka haysta dhadhaab. Bashkas waa u mahadsan yahay. Kongreska Mareykanka ayaa waxa uu ansixiyay qorshe ku saabsan isbeddel xoog leh oo lagu sameynayo hannaanka canshuuraha. Sharcigan ayaa waxa uu ka dhigan yahay guushii ugu weyneyd ee xagga sharciga ee uu gaaro madaxweyne Trump. Senatarada ayaa arrintan waxay ku malmariyeen 2018 codad ah kadib markay dood socotay xalay intii badnayd ay dhacday. Bruce McFarlane waa maalqabeen madax ka ah shirkad bixisa talooyinka xagga sharciga. Waxa uu ka mid yahay 400 qof oo saxiixay warqad loo diray Kongreska oo lagu diidan yahay sharciga. BBC-da ayaa waxa uu sheegay in shirkadaha oo waqtigan canshuuraha laga dhimo aysan waddanka u wanaagsanayn. Look how strong the economy is. The stock market has record highs. Unemployment is full employment. Sida dhaqaaluhu u xoogganaa, saamiyada suuqyada waxa ay joogaan halkii ugu fiicnaa. Shaqo la'aantii waxaa beddeshay shaqo. Haddana weli waxa aynu ka shaqaynaynaa in aynu dhinno heerka qarash bixinta. Waa in aynu kordhinaa canshuuraha si aynu u bixinno $7 trillion oo dollar oo aynu soo amaahanay 9 sano ee la soo dhaafay si aynu wax uga qabanno dhibaatooyinka dhaqaale. Pay for the financial crisis that just happened. Dr. John Brick waa agaasimaha fulinta ee hay'adda la yiraahdo Intoxicon International oo ah hay'ad bixisa talooyin la xiriira cilmi baarisyada xagga caafimaadka. Waxa uu soo dhaweeyay isbeddelka canshuuraha. The economy in West Virginia has been very weak. Dhaqaalaha halkan galbeedka Virginia wuxuu ahaa mid aad u liita. Waxaa jiray dhibaatooyin sanooyin soo taagnaa. Waxaa jirtay rajo ah in yadidiiradan ay samayn doonto isbeddel. Waxaan kuu sheegi karaa intaasi aynu samaynay 8 sano ee ugu dambeysay. 10 sano ma aanay shaqayn. Waxaan u malaynayaa inay jiraan dad badan oo aaminsan in aynu u baahannahay isbeddel. And I think there's a lot of people that believe that we need to change. Ka qayb gal barnaamijyada Laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Telefoonka nambarkiisu yahay 4477862899. Kadiiba waxa ay kula tahay BBC Soomaali. Booliska waddanka Kenya oo kaashanaya saraakiil ka tirsan FBI-da Mareykanka iyo booliska Ingiriiska ee la yiraahdo Scotland Yard ayaa waxa ay xireen caruur gaaraysa ilaa iyo 90 cunug kadib markii ay u dhaceen madrasa ku taalla magaalada Mombasa tuhun la xiriira argagixiso daraaddeed sida wararku ay sheegayaan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya tirada caruurta iyo waacidiinta halkaa lagu qabtay. Mid ka mid ah dadka halkaa lagu qabtay ayaa waxa la sheegay in hore uu xubin uga ahaa kooxda la yiraahdo Khilaafada Islaamiga oo uu ka soo laabtay waddanka Suuriya. Haddaba Sheekh Xasan Cumar oo ka mid ah madaxda Islaamka ee jooga magaalada Mombasa ama gobolka xeebta ee waddanka Kenya oo goorsi horeysa aan telefoonka kula xiriiray ayaan wax ka weydiiyey bal sidii ay wax u dhaceen. Madrasada Soomaaliyeed, madrasada Falaax, waxaa dhigtaan ilmo ilaa 100 kun, waana madrasa boarding way. Ilmaha dhigtaan badankooda waa Soomaali way, macalimiintana quraanka ay ilmaha xifdisiyaan, quraanka ay baraan. 2 sano ayuu canuga quraanka ku xifdiyaa, ka dambena iskuul baa loo diraa. Meel fiican oo nadaafad leh oo cunto fiican oo ilmaha adoo fiican ayay tahay. Marka shalay hal saaxiibar ayaa hurdayeen askarkii aan ah iyo askar kale oo cadaan ah ayaa meesha tageen. Macallimiintii ardaydii kulli ayaa la qabtay, boolis baana keenay. Shalay oo dhan boolis bay joogeen. Haddii la keenay meeshii wax lagu haasto oo dambi oo loo sheegay balay xalay markii fiidan bay ahayd
يوم علي ركينا على شدينا عروتا والدك عروت دلشوه كينا والدشي عروتا تاكينا كوتيني بهذه مركب معنا الحال حتى والد عوين هذا محكمات والكين هذا وحلو وكين هذا ما نقانو فارعو أذنك لكن شيخ حسن وما دام أتهين مسؤولين تي ديغانك لنا عدين تددك أهجامية شوها ما هو حاله ده وحنا لو مش يجين أنك واحد ده كان لقوها يستي سببت اللغة بغبته لو مش يجين ما حتى رج بوليس تما واحد رجوك تمن باسا ما كان شيء قطعك ماي هو يديني عروس المحلوها زي معلمين تم وحين أنا وحنا ولا شيء ماله أمر كان يروح كي ما زي وح عن كونه هي مجلس طينير مركز تكتين ماشي ده كان لقوها يعررت معلمين تم ما حاك لك ولنتين كوي بوليس تكينيان كيوانا أركان وحين وش يجين عرفتنا إني دعوة إماتي oo ilmahan la dilo in xuntay la siinin in la qaraaxo waxyaala been oo aan jirin ayay meesh ku qoreen sidaas awgeed meesh u tagnaayay yiri cadaanka maxay ahaayeen baadhanay waxa sheegan ilma qaar inay ingiriiska iyo amerika ka imaadeen oo sidaas u imaadeen saas ay noosheen laakin warbaahinta qaarkeed waxa ay qoreysa in ay jiraan dad ka tirsana ururki daacish oo waa been run ma aha macallimiintaas waa naqan مدرسنا سوانا كان أرجل جحيسة إيو كنير الصعود إيو وحى أي شغل كله المال دين تاس إيو قرآن كاس حذرنا يكلي بيخوني الموجي بين إيو كذا يبوي وح كجر ولا مجر أذنك لكن أقامت أولى دين كسكو ما أود بقى شيء هرت هذا يعني هو أقام أقامنا وأنا قام معلمين حتى مدرسنا وأنا كان كل فرع شيخ حسن عمر أيوها أو كم من أهم مسؤولين تقولها إمام يد يواعدين تودن ككينيا أو يجوا الرمي أردن الواحد حرق قبل كحبته يودن ككينيا وركع يرى يد يستيال نص وصعد الله كن العيوق عندها دان نو برلمان كودن كاسة يواح وكوجد جراد ضاد مالنتي سد حد أسعط أو لحريرته شرع أسامح يا ملحوين مسافني إنه مر لحد حفيزك أطر تمام هري أي كل مدي برلمان كواح وهري يبوق يسقب قبس الأحمر يحل وانظر يعيد ka amniga wariyaha BBC da Catherine Bayaruhanga ayaa ka warramaysa waxana soo jeedinaysa Faadumo Macallin Abuukar dagaalka ka dhaxdhaca baarlamaanka Uganda iyagoo kuraasta isku tooraya ciidamada amniga la dagaalaya ayaa soo jeedatay warbaahinta caalamka haatan waxa uu dalkaasi ka wardhowrayaa sida xildhibaan kasta uu codkiisa uga dhiiban doono sharciga lagu muransan yahay ee dastuurka dalkaasi lagu bedelayo qorshaha la doonayo in xadidaada daada madaxtinimada looga saaro dastuurka Uganda ayaa khilaaf badan ka dhex abuurta dalkaasi hadii sharcigaasi la meelmariyo waxa ay micnaheedu tahay in isbeddel lagu sameeyo dastuurka taasoo madaxweyne Yoweri Museveni uu ogolaanaysay markii lixaad uu xilka madaxtinimada u tartamo dad badan oo reer Uganda ah ayaa talaabadan u arkay mid wadada u xareysa in muddada uu ku sii dheereysto madaxweynaha dalkaasi taageerayaasha shisaayasa sheegaya in dadka Uganda ay mar walba awoodaan inay u codeeyaan inuu xilka ka dego mucaaradka Uganda ayaa qabay in doorashooyinku aysan waligeed u dhicin si xor iyo cadaalad ah waxaana ka cabsi qabaan inaysan mustaqbalkana u dhicin kalfadhiga baarlamaanka Uganda ayaa dhowr jeer baaqday kadib markii ay carqaladeeyeen xildhibaanada ka soo horjeeday in waqti kale oo xilka dalkaasi uu ku sii hayo loogu daro madaxweyne Museveni ciidamo badan ayaa la soo dhoobay agagaarka dhismaha baarlamaanka iyadoo dawladdu ay sheegtay in looga gol leeyahay ka hortaga hadii ay qalalaasa aan fadlan aad ayuu ma tantay warbixintii Catherine Bayaruhanga ayay nala socodsiinaysay kama faarax barre oo gaarisa joogana waxa uu leeyahay baarlamaanka Uganda waa inay meesha ka saaraan sharcigaas maanta laga doodayo si jiilalka dambe ay fursad u helaan wararka ciyaaraha hadii aanu galnaa tababaraha kooxda Arsenal Arsene Wenger waxa uu walwalka qaba dhaawac soo gaaray weeraryahanka kooxda Olivier Giroud ciyaarka tirsaneed koobka Carabao ama League Cup oo xalay ay la yeesheen kooxda West Ham Arsenal ayaa ciyaarta hal iyo eber ku badisay laakiin Wenger oo ciyaaro badan ay ku soo fool leeyihiin xilliga dabaaldegga ciidda miilaadiga ayaa walwal waxa uu ka qaba dhaawaca Giroud dhanka kalena kooxda Manchester City waxa xalay rigoolayaal 4 iyo 3 ay ku reebtay kooxda Leicester ciyaar lagu soo baxay semi-finalka kooxda koobka Carabao
ciyaarta ayaa 90 daqiiqadood ee loogu talagalay waxa ay ku soo dhamaatay hal iyo hal ayadoo waliba Manchester City la barbareeyay daqiiqadaha dheeraadka ee ciyaarta lagu daro isla wararka kooxda Manchester City-na booliska magaaladaas waxa ay xireen nin lagu eedeeyay in uu weerar xagga midabka ah ku qaaday laacibka kooxdaas baalka uga ciyaara ee Raheem Sterling Carl Anderson oo ah 29 jir degan magaalada Manchester ayaa hadda booliska u xiran waxaana la filayaa in la horkeeno maxkamad magaaladaas ku taala maanta kadib markii uu aflagaado xagga midabka u geystay Raheem Sterling sabtidii mar uu ciyaartoygu yimid xarunta tababarka ay ku qaadato kooxda waa hagaag dhageystayaal wali halka aad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC waxana aanu jecelnahay inaan ku wargelino in wararkeena aad mar walba ka daalacan kartaan barta internetka ee bbcsomali.com isla markaana aad toos uga dhageysan kartaan idaacadeena marka ay hawada ku jiraan Facebook idinkoo waxay ra'yi ahna halkaan noogu dhiib noogu qori doona markana waxaad ku soo dhawaataan baafintii Baafinta waxaa si wada jir ah studiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idan kaga soo tabinaya anigu ah Aasha Saciid Xasan iyo Cabdiqaadir Yuusuf Cali Maadsanid Aasha baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Faadumo Muqtar Haaji Xasan oo joogta dhusamareeb waxayna baafinaysa Axmed Faarax Muqtar waxana ugu wardambaysay isagoo ku sugan dalka Liibiya sanadii 2009kii hadaba dii una maqlay Axmed Faarax Muqtar ama bay jirto cid garanaysa fadla warkiisa la gaarsiiyo Faadumo Muqtar Haaji Xasan iyadoo wax baraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha caase ku leedahay dhusamareeb ama taleefanka nambarkiisu yahay 2526566696 Fardoso Jaamac Cali oo joogta Dangoray waxay baafineysa Cali Jaamac Cali waxa uu wardambaysay isagoo ku sugan xirada qaxootiga dhab 2008 hadaba hadii uu maqlayo Cali Jaamac Cali ama bay jirtaa cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Fardoso Jaamac Cali ayadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha caasay ku leedahay Dangoray Anab Muuse Cali oo joogta dhusamareebna waxay baafineysa Deeqa Haaji Cumar Aadan waxa uu wardambaysay iyadoo ku sugan dalka Koonfurta Suudaan sanadii 2007dii hadaba deena maqlay sidii Xaji Cumar Aadan ama bay jirtaa cid garanaysa fadla warkeeda la gaarsiiyo Anab Muuse Cali iyadoo wax baraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha caase ku leedahay dhusamareeb Abdullahi Abdirizaq Yahye oo jooga Garoow waxa uu baafinayaa Muxubo Cali Aadan waxa uu wardambaysay iyadoo ku sugan dalka Uganda 1997dii hadaba hadeena maqlayso Muxubo Cali ama bay jirtaa cid garanaysa fadlan warkeeda hal la gaarsiiyo Abdullahi Abdirizaq ayadoo wixii waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha caasay ku leedahay Garoow Maryama Abtidoon Nur oo joogta dhusamareebna waxay baafinaysaa Ubax Cali Abtidoon Nur waxa uu wardambaysay iyadoo ku sugan dalka Djibouti sanadii 2015kii hadaba deena maqlayso Ubax Cali Abtidoon Nur ama bay jirtaa cid garanaysa fadla warkeeda la gaarsiiyo Maryama Abtidoon Nur iyadoo wixii baraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha caasay ku leedahay dhusamareeb ama taleefanka nambarkiisu yahay 2526547388 Muudey Nur Barre oo jooga Garoow waxa uu baafinayaa Sumaye Nuur Barre waxa uu wardambaysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya 2005tii hadaba hadeena maqlayso Sumaye Nuur Barre ama bay jirtaa cid garanaysa fadlan warkeeda hal la gaarsiiyo Muudey Nuur Barre iyadoo wixii waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha caasay ku leedahay Garoow Wiile Sheekh Umar oo joogta dhusamareebna waxa ay baafinaysaa Cabdikariin Sheekh Umar waxa uu wardambaysay isagoo ku sugan dalka Griga sanadii 2015kii hadaba diiwaan maqlay Cabdikariin Sheekh Umar ama bay jirtaa cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Wiile Sheekh Umar iyadoo wax baraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha caase ku leedahay dhusamareeb Abdullahi Faarax Cali oo jooga Garoow waxa uu baafinayaa Jaamac Faarax Cali iyo Cani Faarax Cali waxa uu wardambaysay ayagoo ku sugan magaalada Nairobi 2010kii hadaba hadeena maqlayaan Jaamac iyo Cani ama bay jirtaa cid garanaysa fadlan warkooda la gaarsiiyo Abdullahi Faarax Cali iyadoo wax baraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha caase ku leedahay Garoow Asli Abdulle Mattan oo joogta dhusamareebna waxa ay baafinaysaa Ayub Abdulle Mattan waxana uu wardambaysay isagoo ku sugan dalka Turkiga sanadii 2013kii hadaba dii una maqlayo Ayub Abdulle Mattan ama bay jirtaa cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Asli Abdulle Mattan iyadoo wax baraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha caase ku leedahay dhusamareeb ama taleefanka nambarkiisu yahay 2526567388 Abdullahi Faarax Cali oo jooga Garoow waxa uu baafinayaa Jaamac Faarax Cali waxa uu wardambaysay isagoo ku sugan magaalada Nairobi 2010kii hadaba hadii uu maqlay Jaamac ama bay jirtaa cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Abdullahi Faarax ayadoo wixii waraalo si marin karo xafiiska baafinta bisha caasay ku leedahay Garoow Nuura Umar Cali oo joogta dhusamareebna waxa ay baafinaysaa dadka kale ah Muneera Umar Cali iyo Aadan Umar Cali
waxaan ugu wardambeysay iyagoo ku kala sugan dalka Talyaaniga iyo dalka Koonfur Afrika sanadii 2012kii hadaba diina maqlayaan Muniro iyo Aadan ama bay jirtaa cid garanaysa fadla warkooda hal gaarsiyo Nuura Umar Cali iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay dhusamareeb ama taleefanka nambarkiisu yahay 2566599299 Maryama Abdulle Yero oo joogto Ceelbuur waxay baafineysa Abdullahi Abdulle Yero waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan Djibouti 2009kii hadaba hadii uu maqlay Abdullahi Abdulle ama bay jirtaad garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiyo Maryama Abdulle ayadoo wuxuu wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Ceelbuur ama taleefanka lambarkiisu yahay 2566499426 Abdi Jimcaale Nuur oo jooga dhusamareebna waxa uu baafinayaa Ayaan Maxamed Jimcaale waxaana ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2006 hadaba diina maqlayso Ayaan Maxamed Jimcaale ama bay jirtaa cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiyo Abdi Jimcaale Nuur iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay dhusamareeb Abdi Guuleed Macalin oo joogto Ceelbuur waxay baafineysa Muqtar Samatar Macalin waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan Kenya 2008 hadaba hadii uu maqlayo Muqtar Samatar ama bay jirtaa cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiyo Abdi Guuleed ayadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Ceelbuur Ahmed Nuur Macalin oo jooga dhusamareebna waxa uu baafinayaa Abdullahi Maxamed Maxamuud waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan dalka Liibiya sanadii 2007 hadaba diina maqlay Abdullahi Maxamed Maxamuud ama bay jirtaa cid garanaysa fadla warkiisa la gaarsiiyo Ahmed Nuur Macalin iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay dhusamareeb ama taleefanka nambarkiisu yahay 2526188421 Mahdi Maxamed Cali oo jooga Ceelbuur waxa uu baafinayaa Saadiq Maxamed Cali waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2007 hadaba hadii uu maqlay Saadiq ama bay jirtaa cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiiyo Mahdi Maxamed Cali ayadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Ceelbuur Khadija Abtidoon Nuur oo joogta dhusamareebna waxay baafinaysaa Abdinuur Abtidoon Nuur waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan dalka Koonfurta Suudaan sanadii 2008 hadaba hadii uu maqlay Abdinuur Abtidoon Nuur ama bay jirtaa cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Khadija Abtidoon Nuur iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay dhusamareeb ama taleefanka nambarkiisu yahay 2566551387 Argo Warsame Cado oo joogta Geelgaras waxay baafineysaa Ikraan Gareed Salaad waxa uu wardambeeyay iyadoo ku sugan magaalada Nairobi 2010kii hadaba hadii ay maqlaysay Ikraan ama bay jirtaa cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiiyo Argo Warsame ayadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Geelgaras Fartuun Cabdullaahi Cawaale oo joogta dhusamareeb waxay baafineysaa Nuur Cabdullaahi Cawaale waxa uu wardambeeyay sanadii 2000 hadaba hadii uu maqlay Nuur Cabdullaahi Cawaale ama bay jirtaa cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Fartuun Cabdullaahi Cawaale iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay dhusamareeb Maxamed Ilmi Cali Abtidoon oo jooga Galgaduud waxa uu baafinayaa Cabdiraxmaan Warsame Ilmi waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan dalka Saudiiga 2000 hadaba hadii uu maqlay Cabdiraxmaan ama bay jirtaa cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiiyo Maxamed Ilmi Cali ayadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Xindheer Qasim Ahmed Nuur oo jooga dhusamareebna waxa uu baafinayaa Muumin Ahmed Nuur waxaana ugu wardambeeyay isagoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2014kii hadaba hadii uu maqlayo Muumin Ahmed Nuur ama bay jirtaa cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Qasim Ahmed Nuur iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay dhusamareeb ama taleefanka nambarkiisu yahay 2526188664 Faadumo Diiriye Khaliif oo joogto Galgaduud waxay baafineysa Cabdiraxmaan Tahliil Haashi waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan dalka Saudiiga 2012kii hadaba hadii uu maqlay Cabdiraxmaan ama bay jirtaa cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiiyo Faadumo Diiriye Khaliif ayadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Xindheer Saciid Axmed Faarax oo jooga dhusamareebna waxa uu baafinayaa Cali Axmed Faarax waxaana ugu wardambeeyay isagoo ku sugan dalka Liibiya sanadii 2008 hadaba hadii uu maqlayo Cali Axmed Faarax ama bay jirtaa cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiiyo Saciid Axmed Faarax iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay dhusamareeb ama taleefanka nambarkiisu yahay 2526154706 Ali Cabdullaahi Cawaale oo jooga Galgaduud waxa uu baafinayaa Deeqa Cabdullaahi Cawaale waxa uu wardambeeyay oo ku sugan Yemen 2007 hadaba hadii ay maqlayso Deeqo ama bay jirtaa cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiiyo Ali Cabdullaahi ayadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Galgaduud
عبديو قوليد معالي النور وجوك تعيل بورنا وحاي بافي نيسا مختار سمتر معالي النور وحانا قواردن بيسي سوقو كسوغن نغي إلي سانة دي لابدي كوني سيدي دي هذا بادي ونمق ليا مختار سمتر معالي النور أما بيجر تعيد قران يسافاد لامور كيسال لقارسيو عبديو قوليد معالي النور يوضو وحبرا لوسي مرينكرو حافيسك بافين تبشا عسي كل هذا هاي عيل بور أما تليفونك نمبر كيسو يهي لبشن لبليح حال سيديد حال سيديد سقال سيديد أفر سيديد بافين توقودن بيسمان توحيني قسو قارتي عبدالله أحمد أيان لأجوغ حين دير وحاو بافينيا فرحان أحمد أيان وحاقور دن بيسيسو وكسوان يمن لبديكن حدا بحدي ونمقلي فرحانا ما بيجر سعيد قراني سفل لمركي سهل قارسيو عبدالله أحمد أيضو حوار على وصي مرينكرو حافيسك بافين تبشا عسي كل هذا هاي حين دير بافين تنمان توانا جنتاس وهجك دغستيال غودان اذا عدني دورنما ايا انت كلن عبد الفتاح ابراهيم عقير ايا سو ساري اني فرح لمانه انا ويدن لتعسيني دبو حنو كل مدونا شنت قلبنمو انت كو ريسنا وركن وحد كلا سكون كرتن bbcsomali.com يا فيسبوك